وريك حيني فوق قرنتو حنا في كي قرنتي نقدر قرعست أبها يهوي ذا بالشنيه نقدر قرعست حيني في نور جهاد كي قرنتي حوله حول الله تني قدر قرعست قرعست مرض ما نسوق قرعان روح هني يوم حوا هني وسلكي حنا سوق قرعان هذا نك حين نك حين فوق قرنتي باش الله الله حن في نكهة وقرن تمرت بعد رنا سكر عن حن عيالك محانية فير قريب برامجك او سيو ذا برامجك الله شر قريب دمان تيم بي ام بلافيا هدي له لحظة ام بلافيا ام بلافيا وان بلاوي يا سوء ان شاء الله برامج كله قد بيو نسيو ذا النعض يا رلا تتبهر كانك سوى قرعية نيو كانوا طلبوا ميري سوماليك فاهمين هذي حين في قولو ديك اللي ليه يوانكو بلوغي هذي كمانت عاوانكو بلوغي دولي باتي دولي عن لقارك باتي هي سوغا 1 مينيت يدل قاطا وان كو سكونايا
ماي لا سوتان دسك ما بدن بي ما دحاي دسك ماي بدن بي ما دحاي تو ان dhamaantii ma soo dhawaada markii dhoweyd waxay soo garaacay mid xun bay soo garaacay nada leh een waan bilaabaya doodo waan bilaabaya bal ninkana siinaya dhowr jeer bay soo garaacay ninkana waa raqib koromka waynu buuxsamo si ay dooduna u socoto koromka wayn la buuxiya mise ma niddan ku jira horta ogaadin kuma seexdaan moogti bal muxuud ka sheegay bay isleeyin moogti caawana muxuud bay leeyin caawa karbaash ku weyn caawa ha waryadeb warya mawlidi waran ruu wanaagsadi ruu waa fiican maasha allah caafimaadkaaga ruu waa fiican wallahi maasha allah waan ku arkay waan ku soo qabtay anagu dir baan nahay adna nin ogaadeenaa tahay xaaladda kulli horta nin shacabaa tahay baan filayaa jabhad inaad ku jirin haddaad ku jirtana waad sheegi doontaa horta wax jabhad u taageertaa ma jirta adigu deeqo ragga siqaanana war anugu jabhaddaydii waxay iska daban ogaadeen baan ahay adu markaa dirtahay ana ogaadeen baan ahay iska wado jabhaddeeda hoose waxba iga weydiinin waan gartay sidaad u aragtaa madaxweyne adu ama jabhad ahaana ama niyu boolis ahaana ilaan markaa dir noqotay anagu waxaana ogaadeen baan idiin taagannahay waan gartay sideed u aragtaa balberyahan aad baad facebooka bahal mixnada oga wadaa mixnadaada bahal qabiilaad ka bilowday baashaani oo qabiilkaana waa laga fiican yahay oo kulliin dadka aad loo laflafa ma fiicin laakiin waan ficil hadlayaayo dee doofaar baa ficilaan loo cadaabay baa la bogaadeen baad aad baryahan u saaran tahay ma garatay way kuu furan tahay wax alliyo waxaad doonto ka hadal cid maadaama meyga saaran tahay waan hadli laakiin aanu xajin hadli maayo qolooyinka maya waa si fiican balintuuna dagaalkeenu bilaaban in yaro hordhacayo galobin adeer sidii rag waaweyn aanu wada hadalno niyow biryaan horta dad siyaqaaniin labadeenna haysu dhuuban mayno mawlidow taas halkaa inoo dhig taay waan isu naqaanaa si fiican ba isu naqaanaa laakiin taas halkaa inoo dhig iminka wada doodaynaa waxaan wada doodaynaa si laba nin oo nin walba doodiisa iyo wuxuu ku doodayo uu badka keenayo bilaa cunfi waaye bal waaye horta qolyahan dirka aad beryahan samaysan tahay iga raalli ahaadaan maadaama aan anagu nin qoomiyad kale ka socdaahay bal dooddaada maadaama dir ay tahay waxaad aniga iga weydiinaysaa ani ogaadeen matalaya maxay tahay mawlidow waxaan ku weydiinayaa marka hore waxaan arkayaa social media rag badan ogaadeeno magaca ogaadiinsita oo ku baaqaya inaanay wax dir la yidhaahdaa aanu jirin dirna cid berdhowita la sameeyey dirnimadana aan aaminsanayn ba totalis marka dirnimada laga hadlayo isla markaa dirnimada haddana usii diidaya qowmiyadda oromiya oo leh oromo dir ma aha arrimo kale oo iyaga dan gaarana ka faa'iidaysanays matalin oo kale waxay ku doodeen dadkaasi in shidaalkii DSSI ama shidaalkii Soomaali Galbeed la boobayo oo oromo boobayso oo oromona soo weerarayso arrimaha noocaasa dacaydaha noocaasna waxaa ka dambeeyey maamulkii rejiimka ahaa ee meesha ka tegey ee cabdiilay shacbigii waxaa lagu kala qeybiyey markaa waxaa lagu kala qeybiyey shacbigii in lagu yidhaahdo oromo ayna soo weerareysa shidaalkii qaadanaysa arrimaha noocaasi waxay sababeen in dad badan laga faa'iideystay okay si fiican ay dhageysay mawlido hadalka mawlido waan ku fahmay mawlido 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 isku soo cuncuri hadalka iga bax walaal waan kaaga baxay ni horta waxaad tiri oromo ceelka soo weeraraysa waa dacaayad iyo adigu maamulka meesha ka tegay iyo kuwa ogaadeen facebooka ku badan adu hadalkaaga dhan aan isku soo cuncuri hal meel baan isugu keenayaa waan ku fahmaya laba jawaabadna waan ku siinayaa waana ku faahfaahinaya waan garsay horta maamulkii meesha ka tegey max maamuloo tegay horta ma jiraan ninkiin baa meesha laga bedelay waa garsay
هدي اللي جاب بدلنا نين ما قعسي وتو ينادير كيوم بالله كان وانا من انا كنت غير سنه نينك ماشي لك انا وكما ايدو اوغتي هاد برا هاد انا قون وحا لا يراها احمد محمد عبد با لا يراها هي ومضى الدريد نو شيغونو بشاره وحا ويا وحي امسيين مدحوين الدريد با لكينيا مدحوين الدريد وحا لا دها ما جيران نينك وا وحا ويا غدوميه حسبه ما انت لو اوغلاده ولي با لو مغعابي وح الهي ابورو او دورتي ما جيرو ما مقلس انيغا هذا كاغا دميسو وحا تري نينكا سااديغ مدحوينو كو اود مدحوينه waa waa arinta suuqa ku jirtay idinku aad propaganda soo gelinaysa laakiin wada hadalkaaga sif walaal xaqiiqad walaal propaganda arsi dhigaysan horta propaganda waxa la dhaa umadan direed oo qolka ku haysta waxa doonta ugu sheekay laakiin hadalkayga aan dhameysto marka waxa weeyaan aan horta toojaba nin la maala la yiri doon horta nin walba meeshii asaga u tashan umadiisa iyo dadkiisa asaga u tashan sax magaca Soomaali hadii la sheegto kulanka lagu wada degay Soomaali galbeed la yahay waa sax de magaca Soomaaliyeen baa lagu wada sheegay laakiin durbaantun iyo reebal baan nahay dirbaan nahay iyo dad yaro garam garam is urursatay waxa weeyaan deedad meel umar talin karaan cadiifada madaxweynaha ugu ma noqon karaan aan tan leeyahay oromo dad la soo weeraray baad leeyahay oromo de anagu oromo marna heshiis ma aanahayn dad la gumaysto un bay ahayd dad sidana dulman un bay ahayd hadii ay isku dayday markii madaxweynaha loo dhibeen ay ogaadeen aan ka bilowdo ama Soomaali galbeed ay ka bilowdo rag baa u jooga rag baa u dhiman jiray rag baa u halgamay jiray rag un baa maanta u taagan kuwa dhimanaya hawdka ku jira un buun walaalkood kursi ku raaxaysan oo haysan waxa weeyaan waxaan aad la wareegaysaan iyo maxaa iyo qabyaaladan iyo bahashan iyo waxan iyo umada galalka degan habeenadu waxa ka maqlay adoon in siyaasad ogaadeen la wadaagay waa nin ciir dhigaysa walaal adoo habeen horta ay u sarisay ficil ay soo dhigaysana magrido eeg waxaan ku siiyay eeg hadalkaan qeybsano may geegi ba taaran tahay waxaan rabnaa si rag waaweyn inuu doodno doodada waxba ka tagi waan ku siinayaa imi ka waxa ku siiyay 5 minutes kaaga dhameeyso ana 5 minutes kaaga igu soo wareej inaan hadlaan rabaa ma garat adna waan ku siinayaa 5000 mir san maalin walaal san maalin walaal in dhameysto imkowsinaya wakoodi shan mir hadal way waan ku sii hadalkaagu waxa shan mir baan hadlaya waxa weeyaan aan isku ka dhigaysanayna doodeena ceelka ceelkan aad waxaad ka sheekaysaa ayay walaal anagu ceelka iyo waxaan ka sheekaynayso anagu ceelku kaliya naguma weyn ceelku dhulbu ku yaala dhulkana rag baale waxa weeyaan oromo tiriya tigre iyo xabashi waxa qaadi weeyday anaga naga qaadimayso oromo anagaana isku filan soomaali ninki soomaali ku faanay waan u baahan anagu soomaali baanna laakiin Soomaali diid oromo dhabarka saar oromo u saabtumaya oromo un bay la soo safan oromo waxba naga qaadmaysa anagu taas waxaad waad ku bishaareysanaysaa aan ta kale ee leedahay saxaafad baa la wareegayaa waxna la wareegayaa anagu qabyaalad kuma faana Facebook ana ma soo galo anagu Soomaali baan taagnay laakiin ninki Soomaali ka boodsan anagu waxba noo sheegi maayo Soomaali diid adu bariyan waxaan arkay habeen dhawayd ku soo qortay meesha nin siyaasad ogaadeen la wadaago aan ciyaal baris la wadaag goormaad ogaadeen siyaasad isugu timaadaan adoo nin isaaqa sheeganaya mawlido bay sheegi kartaa aniga oo ciyaal baris ku noqdeen taas waa kuwa qalad Facebookna qabyaalada ka daa inaan si fiican dhageysan aniga shantada mir dhameyso shantada mir dhameyso si fiican dhageysan mawlido waxaa tiri dirbaan nahay dhulka anaga kale ogaadeen ku xubba kama degan waa qalad eragaas kilalka shanaad bal cida gobol kula ee dirays sheegaysa hal gobol sheegata 12 gobol ogaadeen dagaa bari sheeg ana kula qabyaalatay ruuta ku sheegay anigu siyaasina waa sheegataa dublaasina waa sheegataa taay la waatay mawlido waa qabyaalaysa si fiican ila hadalaniga 9 gobol weeyaan 12 maaha qaldib 9 gobol weeyaan dhisaysay dowlad deegaanka Soomaalida waa 9 gobol maaha 12 horta arintan waa ka saxaya ku soo markaa doonta ku soo waan ku sii shantaad mir dhameyso anaa waan hadlayaa waan dhameysanay anuu waxa ku sheegaya anuu waxa ku sheegaya dirkan aad sheegayso ana horta dir wax la dhaho cabdi ilay markuu tagay hortii aanu ma maqal cabdi anagoon baa mucaaradsanayn anagoon baa iska soo horjeednay anagoon baa dagaalamayn wuxuu ahaaba anaga nin naga dhashay buu ahaa in adeerku maana ku fadhin weligiina ku fadhin doona dir aad is urursateen haddii tiinood kilalka xoog ku qaadanaysaan oromo dabada ha gelinine waaye kilalka xoog ku qaanso sheeganaysaan imaadood dagaalama ta kale oromo waa dad cadawa oromo dib u dajin u samaysaan waad ku faantaan oromo hala soo dhaweeyaa tiri waxa weeyaan oromo aan waxaan arkaa ninka dabada gelinay nin aan Soomaalimadiisa sax ahayn ninka hadduu meel istaago oo Soomaalidiisa ku faana wuxuu doonaa haa aanu waan taageeraa laakiin in oromo sheeganaya oo qabiilaha la aragay suugeynaya dagaal gobol waxa weeyaan dir baa la dir iyo dhageyso dir iyo ogaadeen baa tartansiinaysa dir iyo ogaadeen isku faac ma yihiin adan ku weydiiyey adoon in isaaqa isku faac ma ahay dad dir way ka weyn ogaadeen way ka weyn dir waxa weeye iyo ka weyn baan ku kaaka iyo iyagoo ka weyn iyagoo ka weyn maxaa ku kalifayna maanta aad dir aad tiraahdo iyo ogaadeen bal ii sheeg su'aalan ku weydiinaya barnaamijka aan la garaynaya aduu email leed garaynaysid deeqow waan ku siiyay meegaan ku siiyay waxa weeye waad hadashay shantaadii mar waliba kamay dhicin hadii aad rabto su'aalaha aan rabay inaan ku weydiiyo diyaar imi ka u tahay diyaar ba soo dira adiga aad ii weydiin waxa jawaab aan raadin in baa ku hayaa mawlido soo daa walaal mid kale live yar hal hadal horta su'aalta waad weydiin laakiin live ka markaad u sheekeynaysid nimankana soo qabanaysid dirka
سيد دتك اوغادين كاد عايشه سي لايف كا كلها الله ها او شيكين عيال كا يره مسخ دان كورين يدد عقد دايسنه سومالي سي فيعن تنت سي سؤال انا ويدي انا دغيسو امك ادا او هادلي ميشن ادا او جوغا ادا او هادلي ويدي سؤال سؤال ادين اوغادين ويدي لا ويدي وان كو غرناي اوكي ويدي ولال دغيسو اديك سببتان كو سو قبتي waxaa weey in aanan u kaliye iska hadal oo aanan kaliye dir ka hadal ayaan raba waxaan raba bal dooda meesha taala in la isla fahmo sida wax u jireen ee abdiile arintan uga faa'iideysteena umada aanu sharxo marka horta umada xagga dambe ka soo gashay baan rabaa inaan u sharxo barnaamijka aan Soomaali oo maasintii dhamaan tiinba aan waxaan salaamayaa dhamaan umada Soomaaliyeed waxaan salaamayaa umada direed ee runtii aan ka mid ahayna waan salaamayaa Soomaali oo dhan waan salaamayaa meel oo joogaanba aan waxa weeye in dooddan caawa waxay igula jiraa deeq ee Maxamuud oo ah nin kasoo jeeda beesha ogaadeen aan waxaan ku doodeynaa ee wixii waaqicii jira waxaan jiray ku doodimayna aan waxay weydii walaal marka way walaal sharaxaada digsu quraan ma joognay dadku way ku dhageysanayaan sharaxaad waxa ugu filan wada hadalkayna su'aal ay weydii okay ma waxaan horta u yara sharaxaya in ay dadku horta ila fahmaan waxa aan dooda caaw u qabanay waxay tahay aan horta waxa jirtay ninka Cabdi Ilaahay la yiraahdo inuu deegaanka madaxweyne ka ahaa muddo ku siman 10 sano ismaamulka Soomaalida Itoobiya wuxuu ka kooban yahay 9 gobol walaalkay waan saxay 12 buuri laakiin waa 9 gobol aan 9ka gobol marka laga hadlo hadii ogaadeen intii dagaal waan u iman doonaa waan u weydiin doonaa su'aashaas aan arintaasi Cabdi Ilaahay adiga ka cabanayay oo deeqa oo waliba dadkiina qurbaha jooga intiina soo gashay qurbaha waxa aad tihiin inaa waxa sheegataan jabhada oo laftihiin isla markaa ka cabanaysaan Cabdi Ilaahay jabhada oo laf markaas xilligaas waxa dadku u arkeen jabhad u dagaalamata xoreynta dhulka Soomaalida ka maqan oo xornimadoona jabhadaas loo arkay jabhadu saasay ku hawlgeli jirtay dadkuna ay saasay u haysteen dadka badan ee qurbaha yimaadana saasi isku dhiibeen anyway Cabdi Ilaahay meesha way mucaarad bay ku hayeen waliba radical waxay ku hayeen mucaarad aad u fog bay ku hayeen wayn ogeyn jihada oo nala meesha mar walba waxay ka hal jireen iyo meel xafladaha qabin jireen iyo in iyagana u ballo yaqaan iyaguna ay u yaqaaneen dad hargumaysi oo dulmi qoota ah iyo nidaamka rajiimka ay u yaqaaneen Cabdi Ilaahay wiigan dhexdiisa waatii dowladda federaalka Itoobiya ay soo faragelisay ismaamulka Soomaalida iyadoo ciidan dul dhigtay subax hore xarumihii dowladda TV-gii dhammaan madaxtooyadii ayay isku weerka qabteen waxaana markii isku weerka laga qabtay halkaa lagu qabtay madaxweynihii maamulkaas oo Cabdi Cumar ahaa Cabdi Maxamed Cumar halkaasaa lagu qabtay Cabdi Ilaahay markii la qabtay waa lalo ciidamadu way kisteen ilaa haddana horta waxa la geeyay Addis halkaasaanu ku jiraa xabsi buu ku jiraa nidaamkaas markuu dhacay waxaan arkaynay dowladdiisii oo isagu ahaa kuwii isagu soo magacaabay ayaa waxaan arkaynaa meelaha ka hadlayo leh dalkii waa la qabsaday Itoobiya nagu soo duushay Itoobiya la sheegayana dow way ka tirsanayeen jigjigi waxay ka mid ahayd ismaamulka dowladda halka ay ka mid ahayd wayn ogli waxa suuran su'aal muhiimka soo qabatay walaal su'aal muhiimka su'aal wariyaha hadda todoka wareystid wax kooban ha ahaadaan su'aashan ku weydiinay hadda su'aalahan imi ka weymaray waan soo koobiyay waan soo koobiyay su'aashan ku weydiinay waxa weey waa maxay sababta Cabdi Ilaahay ummadda markuu fashilmay isagii magaran saay xukunkiisii la soo weeraray si fiican xaggan deeq u seeg waa ku dhageysanayaa walaal codka gaaban waa ku dhageysanayaa waan dalacaysu waa maxay sababta Cabdi Ilaahay marka meeshiisii lagu soo weeraray uu ummaddu mujaraababiyo uu yidhi shidaalkeenniba shidaalkanaganiba laynagu soo doontay oo Itoobiya ayaa rabta in ay magaran saayay nala wareegto oo Itoobiyan qabsatay miyaanay kalirkan uu isagu madaxweynaha ka ahaa aan Itoobiya ka tirsanayn waa su'aasha koowaad ku weydiinay inaad ka jawaabtaan horta rabaa su'aalaha kale aan kusoo diintana ma fahantay su'aashida
آدياد آدياد سفع ما كل سنة أرتا ما تروح بعد شو على علني سوى وحات إذا عبد بقى كانوا عبد بقى كانوا عبد بقى كعبني سوى عبد محيو أرتا عبد وان كعبني هي وأنا وقت ما كعبني هي لكن مرك أد مجا قبيلة تكون معارضان عبد نادير كمان هو وان قرب تاجنا هاي تاس تاس أرتا كذا شيل ترى سوى ش نبي سوى كفاية سنة كسيه ده أرتا ده ما أرتا ولا سمري يا رو تاس وهذا الهرة تري تندم بقى عبد سيدن بو يلا حكى لك قالوا وانا راح يا يقولوا مرك حلك وكفاية شنو ما كانوا كانوا تري شيل سدالك إثيوبيا دمع وكجترة ولي جنوك كجترة هذا وكجترة ده عندما شركة صح أيوه يعني عندما يسلو إيدو ما يريدو أن إثيوبيا ما مغلسة شفعا إثيوبيا أنا قد ضد دعالمان النهاي أبوك أنا قد دعالمان يوم بعد دلتهي أنا يجا والله دعالمان يوم بعد الشيء أن ما أذن أرق أن أقعدين يسود ديبي إنك سوّر شيء دو وليت بكل كتشوك تاوي شرط لكن أنا الف وليت بويت دعالم يسي هذا نسيدهم بود دعالم يسا عيل كرق يا ربي بيقول لي هاي وحاول ينروس نرجع بعلى عيار لقوا قاعدة ما يمين ما سان سؤال عندي دي ملك هذا اللي قبضته أنا لف موح كاوي الدينية أنا لف في مستصنع هل جن كوتشرت صدنا بف صدنا يا ديرات جور ما أنا لف الأساسي وحال أساسي سديتني يا دورتي كل سؤال بقول سديتني يا فرتي صح وحب وور بحين بدن كم هي ست كسر شوف يعني إمس الشروينية قبستي أنا لف يا أنا لف إمس الشروينية قبستي أنا لف إمس حاتري وحلا أساسي أرتع فوسح وح دقة وح لقيا مع عاد فتبة كويس وأرين تاس وقاعدين كاس دلقة هلا يوم بقى كسوك عيي أنا لف حلا أساسي كل سجال بقول يا فريش ديت إنك إمس الشروينية قبستي إمس الشروينية شروينية أنا لف قبستي ما كوريسة يا أنا كوال باي قبض طبعا كفر حالي كنت ترى كوبين ومعارض كوي أي شيء أنت قبضت حاول قدر لا مي صدح شروين أقرأ وحلا أساسي تفيع وحلا أرطان كوي رشرحه وحلا جاي بعد ده أدق أي مكان واحد صواب تلو حلا يسوي حوي وقادم بوا وحلا جش جاي مركز واحد ربطه إن غير كايد دفاع له حقنا وضو الله إن الدفاع له أنا قلنا وان كوير ريا مركز سؤاله كوي دي تور تون بمهمة تور كاو تور صح هذا أمس شرب قبضت يقار مع الأساسي وحمان التاجنين كل الكون بطمه شغل سنه توان كبري عبد الله قال دير بادو دوليسه وحي ويدي معقوله ولا لما واحد يقول تري اي واحد مركه هره مركه دود سو غليسو ديقو ان اد وربخين دي هورتا اونلف كاي اونلف واحد اوغه دلهد ويدي سو كوبك ور اونلف واحد اورو تري او دغالما محلو سو غبي جبهد هورتا جبهد محلو سو غبي وما دوين ان ما واقانو ساعه لا بلا لكن ادي لا ويدين شعب كنو شرح حاج جبهد لو سو غبي مقعيد نو شيق حلو سوقي مركورة حلو ماركيسان خطك كحن إنترنت منو كحن يهي بل وانكسون قندونا وانكسون قندونا أنا ومحن بان ربع سبب تنسؤال هنو يدين يحوي إن الأوقات قف كاني حق ما كهيا وحان أنكو ذا دودينو هدانا حق هين دي يعني إسلا فهمينو مركان واحد ربع قف جبهة دا كاترسان وأرنت جبهة دا يقال الدودة واي سؤال أقار جبهة دا خصيا قف شعبا مركان ما ويدين كرو جبهة دا قرما الأساسي إمي سايكا كومان تاي ميسا شرويني قبستاي محايو تاغن تاي ونالف محايو تاغن تورتا كلمات دا ونالف محايو تاغن تاي وقاد الناشنال ليبريشن فرونت وحي وين صلقرنا جوحة وين وحي صلقرنا وحي ايو تاغنيد يو ee terminology-ga waxaan isla garnaa markaa qofka laakiin waan u doodayaa oo reernima ay soo kacisayo in wixii isla fahmayna de qofka waa inuu doodi garanayo oo soo qabanayo qof kale isagana uu ku celinayaa oo ku celinayaa isagana oo ku celinayaa mar labaad soo qabso deeqow oo kugu soo noqonaya khadka ka xumaaday anigu kugu maan jarin umaduna way arkaysaa oo ku noqonaya ninkaas ku noqonaya بل واحد يسكو عليني يا كمارك يده كمارك يو سوق بسوق بل سوق بسوق واحد يسقر تا سوق بي يسقر سوق يسقر نيو واحد كهر لينا واحد كهر لينا أرتو إني سلفه من وين برنامج كو ماشوا قبل عمي وين دتك الله شرحه عبدي إلي كرسي جيسي مكان لقصة دونتي وحكاني إنه يرى هذا شذار كبل لسوي الري iyo inuu raaxdo waxaan rabnaa inaan go'ono oo Soomaali galbeed
aan noqono oo dee dhulkii maqnaa la gooyo. Dad badan oo Soomaali hadalka u riyaaqeen, laakiin hadalkaas wuxuu ahaa hadal interest iyo dan gaara laga leeyay. Waan soo qabanayaa inaan keliya hadlo ma rabo, waan ku celinayaa, ninkii baan ku celinayaa. Okay, dee kuma arkaniyo, kuma hayo wallaahi, kuma hayo, kuma hayaniyo, kuma hayo. Soo taaga gacanta mar labaad, meel baxday. Anigu waxaan aaminsanahay boqolkiiba ummadda oo dhanna ogtahay Cabdi Iiley inuu ummadda Soomaaliyeed awrkiisa ku kicistay oo runtii qasmeyaasha ka dhacay. Oo asalaamu calaykum, deeq waan kusoo celinayaa, ninkana waa nin isaguna ogaadeena, waan soo qabanayaa. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Niyo kamaradda ma shidan kartaa si ay ummadda ku aragto? Bal ummaddana u sheeg ciddaa tahay, u sheeg ciddaa tahay. Waayo wardhegeyso horta niyo, horta dhegeyso saaxiib, qoraal baan kusoo qoray maogtay. Marka xaafad hurdaan je xaafad baan jifaa caruurta iga toosin niyo meelahooda blord laad way caruurta iga toosin way socowa hoosu hadal way caruurta iga toosin dhegeyso may hoosu ma hadlaya saa caruur baan jiftaa meesha ciyaal yar yar jifaa ciyaal iga toosin khayr baan kula jiraya iska blord kala soo qabo please. Oo maxaad waaye eeg dhegeyso nin ogaadeen aad siso nin ogaadeen ma tihid warhaya warhaya ma nooshay min baan joognay waxay u taagan tahay warbixinteeda ma haysaa jabhada Donald ee ku xabeebateen jabhada Onal ha aad ku xabeebateen maxay tahay jabhada Donald jabhada Onal horta min taageer u nahay mooye ani taageer u nahay horta miyi magar taageer laakiin waa magar turud dadan ku sheegay maxaad warbixin ka haysaa marka maxay ka shaqeeyaan jabhad xurriyad u doona inay tahay ayaan ogeh jabhada xurriyad dhammaystir weli magac waa kaa khaldan maxaa tii ku soo celi jabhada oo aan alif inay xurriyad u doodo oo sidaan xurriyad u helin oo gumaysiga uga dhaxbe xurriyada u doodaysa qoloma qoloma xurriyadooda u doodaysa marka bal sheegi qolada u doodaysa weli magac waa kaa khaldan ni ogaadeenna waa tahay taariikhda oo nolosha nama haystaan ma in la idin soo dhigo marka hore soma ni waa asalaam waxa lagu daraa ya arrin kaasuna jabhadii baa la isla fahmi laayay meeshu koowaad baa isla fahmi laanay waxaan soo qabanayaa niyow ninkii baan ku noqonayaa horta soomaaliya waxaan ka hadlaynaa waxaan ka hadlaynaa waa taariikh sababtan u weydiinayo jabhada onolof maanta waxay yidhaahdeen xabad joojin baanu samaynay marka waxaan rabnaa qof warbixin ka haya jabhada onolof waxay tahay waxay ka shaqeyso waxay u taagan tahay nidaamkii kusoo shaqeynaysa wuxuu ahaa taas waan rabnaa inaan weydiino waxaan ku noqonayaa arrintan Cabdi Iiley uu sameeyey waxaa ahayd runtii majeer habaabin shacabka deegaankaas iyo ummadda soomaaliyeedba waa la majeer habaabiyey waxaa loo sheegay in ummaddu inay go-ayaanba la sheegay arrintaasuna been bay ahayd waxaan la arkay jabhadii onolof ee xaqudirarka ahayd iyada lafteeda xornimo doon baan nahay odhan jirtay oo Cabdi Iileygii dembiilaha qabiil ku taageeraysa oo marka ummaddoo dhan ayaabtay ee tiri meeshan dee waxa weeye waa reernimo waxaana meesha jirta philosophy ama ideology odhanaya maadaama inagu ogaadeenahay ninkan Cabdi Iileyna weeyey nin ogaadeena teeni halkan inoo dhiga aynu dadkan kale ina soo weeraray ama dadkan kale ee rabaa in xukunka ay nala wadaagaan inaan meesha ka saarno oo aynu iska caabino waa inaan sameynaa marka waxay ku tashadeen inay iyagu Cabdi Iileyna meesha si yaroo fudud uga tago nin kale oo reerka ah oo isla jiifada ahna meeshii la keeno ummaddii kale meesha markaa la deganayd ee Soomaalida ahaydee weliba majoritiga ahaydna in iyagana xaqoodii la aaso oo meeshu ay noqoto qorisu dhiib dhiil laysu dhiibayo kolba lalee hebel oo caanaha ka bo hebelka kale u dhiib ay noqoto taas markaas waxay dhashay inay maca jabhadoodii dhammaantood israacaan ummaddii kalena ay dhinac noqoto iyagana dhinac noqoto haddaba maxaa dhacay caawa imika deeq saaxiibkay wuxuu yidhi ninka casa la dhaahdo ayaa la doortay waa siduu isugu qabo laakiin warka reyaalitiga ah ee ummaddoo dhanba ogtahay waxa weeye in caawa uu madaxweyne ka yahay axmed sidana ka dhaahdo meeshaas berina caleemasaarkiisii la samayn doono isla markaa oo reeri waa la doortay waxaa ka qeyb geli doonaa
boqorka guud ee dareed ee magaran saayay ee ayaa isaguna Cabdiqaadir Ismaaciil nin raaxdo boqorka guud ee dareed ayaa wuxuu ka helay invitation dawladda Itoobiya waxaanu si toos ah uga qayb geli doonaa xafladdaas isagana anaga nagu matali doona diro dhanna matali doona waxaan ku soo qabanayaa dadkana soo qabanayaa bal waxaan ku noqonayaa niyo ninkiimahayo een bulshada kutar maalin balse markaas inaynu isla fahanno weyaan dadkii qoladii ogaadeen magac kale sitaan ummaddii dareeda majority-ga meesha ka haydna magacii saxdaa bay sitaan marka yacni inta adeyg baan anagu arkaa ilaa hadda inay leeyihiin ilka casaa madaxweynaha ilaa hadda ninkale ilka casaa madaxweyne meesha ka ah waa in he's dreaming in a daylight maalin cad buu riyoonaya qofka noocaasi maalin cad buu wallahi riyoonaya meeshan adar waxaa la doortay axmed shide miidiyaha etoobiya sii daayey waxaa sii daayay t v-ga etoobiya twitterada iyo jaraa'idada iyo maalam dhammaan maasi miidiyaha etoobiya oo dhamaan laga sii daayay ninkan ilka casaa tegayso habeenkii hore aa sheegteen ee tiraahdeen waa la doortay hal meel oo lagu soo qoray magaciisa oo jariiradaha waaweyn etoobiya kasoo baxay t v-yada xataa s n t v meel laga sii daayay warkiisa muu jirin markaa ninka idinku aa mar walba leedihiin waa la doortay ee aan meelna laga maqal t v-na sii dayn waan ku soo qabtay t v-na sii dayn warbaahinna aanay waraysan meel laga sii daayana aan jirin yaa doortay maxiidan baa doortay mise idinka haddee la caashaqay meeshan imaado asalaamu calaykum waan ka xumay ninkaas malaa uu ka go-ay waan ku noqonayaa mukhtaar maalin waan kugu celinayaa sorry hadalka waan soo kakoobaya inaan hadal badan meeshan anigu keligay aan meyga haysto ma rabo waxaan rabaa bal haatuu burhaanakum waxa keentaan cadeymiina keenta annagu cadeymaanu haynaa axmed shire axmed shire ninka la dhaahdo inuu madaxweyne ka noqday magaran saaye ismaamulka soomaali galbeed magacyadan hore ee magaca ogaadeenna la bedeli doono maamulkaasuna runtii uu dhaxayn doono shacabiga dadkii dembiilayaasha ee dowladii horena dhammaantood soo qaban doono la raadsan doono taas waa mid annaga naga go-aan oo aan runtii taas lama joojin karo marka qoladan kale dhinaca kale u leh ninkaasa annaga noo madaxweynaha idaacadda laga sii daayey meesha lagu qoray cidda sheegtay warkan resourceka warka aad ka heshay baa la rabaa in la sheegto soomaalideena waxay yaqaanaan waxay iska odhanayaan waa la sheegay war la sheegayo hebelba sheego qaala waqiila waqiila qaala qiila waqaala oo hebel baa sheego hebel kaa sheega lama baahna anugu waxaan leeyahayaa cadeymihii t v-ga warkii uu ka sii daayay waa la haya isagaa hadlay t v-yadoo dhan baa magaraansa laga sii daayay dhammaan caawa qof jooga caalamka oo shaki kaga jiro inuu axmed shide madaxweyne ka noqday meeshaas oo aan warkiisa akhrin twitter ka arag miidiyaha waaweyn ee etoobiya t v-yada waaweyn oo dhan aanay sii deesin t v dhammaan t v-yada waaweyn ee etoobiya aanay sii deen ma jirto meel walboo laga sii daayay haddaba inaan kan aan la arag ee isagu cidma aragtayda mar walba aad leedihiin waa la sii daayay warkiisa oo madaxweynuu noqday madaxweyne yuu yahay marka halku madaxweyne isa ka yahy meeshan uu madaxweynaha ka yahy baa idka qaldanay war ummaddan yeedha suga suga cabdikariin ou kuma arkayniyo waan kusoo qaban lahaa suldaan suldaankaaba isagana warka ayna siin lahaa waxaan u baahanay imanka waxaan u baahanay dhalinyarta ogaadeena ku doodaysa hebel baa madaxweyne ah bal inay mayga soo qabsadaan deeq laftiisu inuu kusoo noqdo waan jecelahay oy bal ummaddan qanciyaan ay mar meel beenu lama waday kara moogta beentu hal lug bay leedahay marka la qabtana way u dhammaataa anagu waxaanu sheegayna barobaganda naga maaha wallahina barobaganda naga hayn waa wax xaqiiqa oo ummaddoo dhan ogti cidaan ogeyn caawa ma jirta arrintaa ina ninkaa madaxweyne uu yahay axmed shide in madaxweyne uu noqday cid ka shakisan iyo cid magaraansaa ku murasma ma jirto laba cadiba isma weydiinaya waan soo qabanaya waxaan soo qabanayaa bersuniyo ninkaan soo qabanaya sakariya axmed oan kusiinaya markaas ninkaasi runtii madaxweynaha ah waa nin aqoonyahana double masterida hore u soo shaqeeyey wasiirka warfaafinta magaraansaa soo noqday axmed shida guul soo qora hambaliyaan leenahay runtii dad badan way ka naxayaan laakiin istajiya dadka shacabka waxba u diran maayo ninkaasi dadka shacabka ah
runtii cusbitaalitigooda iyo wuxuu ku shaqayn doonaa inuu horumariyo deegaankan 10 sano laa haray ee ummadaanay wax horumara ah iyo wax biaayo wax iskuulaanay gaarin buu horumarinayaa. Barnaamijkiisa programkiisa wuu wataa ninkani markaa isagu dadka shacabka ah runtii nolol fiican buu gelin doonaa haddii la yidhaahdo. Waanu ku shaqayn doonaa dhammaan meel walba, madaxweyne cid walba uu yahay, dadka dembiilayaashaana iyaguna sharciga wajihi doonaan kuwaas laga hari maayo. Waana lasoo qabanaya meel walba tageen boo lasoo qabanaya. Okay, waxaan siin doonaa ninkan siin doonaa waxaan siinayaa Mukhtar Maalin dani waa yaraga gabanaysaan maxaa dhacay ma waxaan awoodan ba ayaan sheekadan awoodan jirin dee waxaan awoodan ogaadeen waxaan awoodan sheegaysaan ayaan waxba ka jirin waayo waa soo qabsan lahaydeen meyga deeq ma hayo ilaa hadda deeq kuma soo noqon. Markaas niyow horta ninkaas caawa hambalyadiisii inaa berriba kola dhici doontaa tii ugu weyneyd berriba la samayn doonaa ergadiina orreyna way baxeenba suldaankii guud ee dareedaa baxay oo arrintaas waan idiin xaqiijinayaa inuu caawa tegay oo addiis uu kusii jeedo kana qayb geli doono caleemasaarkaas iyo hambalyayntaas. Axmed Side waa nin dira ummadda dirna ilaahay baa badiyey. Deeq wuxuu sheegay inaanay diriyo ogaadin isleekeyn waa run de diriyo daarood baaman isleekeyn waa mid ummad majoritiya markaa ni oona waxay isku hayqaban laha dadkii majoritiga ahaana waana majority inaan nahayna waa noosha waa noo qiraysaan. Hogaamintiina waxaad moodaa markaa laa hebel baa noqday oo dirana waxaad moodaa xoogay inaad nagala masuugaysaan anigu arrinta isku hayn qaban la arrintaas weya maxaasidnima maxayd ka tahay basug ninkanaan siinaya nin soo qabsaday ma aragtaan ilaa hadda inagu si saxayn u doodina haddii aad adigu qabiilkaaga ogaadin difaacayso meeguu ku furay anuu nin daraan ahay waxaanan meeshan u fadhiyaa in ummadda direed aan codkooda ku hadlo sawtu shacabu dir baan ku hadlaya adna haddaad qabiilkaaga ku hadlayso kaali nala dood deegaanada waxaa u qabateen sheega dadka jabhadiinii ugu weyneed onalaf oo iyaduna gacmaha taagatay oo weliba sheegsatay inay xabad joojin hal dhinaca iyagoo ay xabad joojin ku dhawaaqeen maxaa sababay ilan lama arag jabhad intaasoo dhan lahayd waan soo dagaalamaynaa halgan baan soo galnay oo gacmaha taagatay maxaa dhacay maxay isbedelay waxay isbedelay waxaa la rabaa inaad doodiina cadaysaan doodiina inaad cadaysaan weliba ninkan la doortay caawana waa nin aad dhammaantiin wada taqaanaan waa nin aad kartidiisa taqaanaan cabdi ili waa ogeeyeen dhibtuu sameeyey aqoonna halkuu ka taagnaa waa ogeeyeen qabyaaladda laakiin kulula waan aqaana baasha qabyaaladda la dhaahdo ayaa waxay noqonaysaa annakanigee ilaahay yuu kaariyoon lahaada ninkaa ilka case anigu usaan baggroundkiisa ku maqlay waa nin dee magaraansa reer garbooda gobolka nogobu kasoo jeedaa baggroundkiisa waxbarasho ma digrii buu haystaa baa lagu yihi beeraha iyo wax noocaasa laakiin ninkan warfaafintu waa double mastered laba master buu haystaa oo weliba xagga political international relationshipka ayuu mid kasoo diyaariyey waa nin aqoonyahana wax kala wadi kara waana nin meesha lagu aamini karo adiga deegaankaaga haddii aad reernimo doonayso de reernimo hore inuu soo aragno cabdiile baa wax wadi lahaa cabdiile baa wax wadi lahaa deegaanka horumar gaarsiin lahaa dhibtu sameeyey waad arkaysaan maantana inaad nagu soo celisaan cabdiile inankiisiio ka daran weliba cabdiile ka daran oo weliba aad tiraahdaa ninkaasa noqonaya shiim uu yu baad leeyay wallahi inaa xishootaan weyaan inaa xishootaan weyaan waayo ninka meeshan maraya waa nin aqoonyahana double mastereda jaamacado waaweyn oo maraykana kasoo baxay in badan soo shaqeeyey ummaddu aaminsan tahay lagu kalsoon yahay leadershipkiisa iyo hogaamintiisa meeshan logama baahna nin dhangad sida iyo nin qabyaalad iyo reernimo meeshan lagu keeno waa kilir kuu ka koay 2018 bayn maraynaa wax fahma ogaadeenu waad soo qabanaya in aad wax fahantaan ayaa wallahi idiin khayr badan inaad qabiil meesha wuxuu yihi big news that the Ethiopian communication minister Axmed Shide elected wakaal soo qorayba isugu intaa sharmaaka Axmed aan akhriya wuxuu yihi that the Ethiopian communication minister Axmed Shide elected to become the new leader of the ruling party of Somali region ending Abdi Maxamed Cumar role in the region Axmed Cabdi Maxamed remains as the region's president waa saas warkaasaan hayna anagu inuu loo doortay wasiirkii informationka ama wasiirka warfaafinta Axmed Cabdi Shide in loo doortay madaxweynaha Cabdi Cumar ka dambeeya inuu noqdo
ay hoggaamin doonaa regionkaas. Waxa weeye wararkii Twitterka yaalay, telefishinka uu sii daayey, waxaad imikaad geli kartaaba fan telefishin baad ka faana telefishin baad ka geli kartaa faana soo qoray TV-da weyn Ethiopia soo qoray media laga sii daayey scientific meel laga sii daayey ma jirto. Ninkan aad leedihiin la ordaysaan sawirkiisa meel walba ummadda markii hore aan la dooranba waa wadwadeen ninkan. De propaganda media ma noqonayso propaganda aan nin aan la dooran oo media soo geliseen afkiina lagu dooran maayo. Wallaahi billahi lagu dooranayo afkiina lagu dooran maayo. Ninkan waa la doortay waxaana garansahay u codeeyay isla baarlamaanka ayaa u codeeyay ninkan markaa Ethiopia wadata ma garansahay nidaamka dawladda federaalka wadata mise shacabka doortay. Dadka baarlamaanka ayaa u arkay ninkan laguma macaqasbin lama odhan ninkaas qasab la isku dooray dadkii baa ninkan jeclaaday baarlamaanka ee elect gareeyay siiyay footka isagaana loo soo xulay inuu meesha hoggaamiyo waxaanu noqday ninkii ugu aqoonta badnaa ugu kartida badnaa ugu daacatnaa buu noqday markaas sidaa darteed buu ninku meesha ku yimid de markaa ninkan ilaahay baa dir ka dhigay qabiilkan adigu dir la dhaha ka boodi qabiilnimaad ugu boodis wax kale ugu boodimaysaan islama xijinaysaan okay wax kale ayaa wararka waa la soo qoray waxaan dhan waa kuwa soo qoray madaxweyne axmed shide xafidahu allah soo qora de diray barnaamijkana la faafiyo waan gartay mowlid nimanka ogaadeen waa jaahiliin bila aqliya okay war waxa weeye halkan soo qabsada hadda war isla haysaan bal caawo dhan waxaan ku doodaynaa ilaahay baad ku dhaashay ninkii dhammaayay madaxweynaha loo doortay in la xaasido oo lala soo taagnaado miyay tahay ee hebel baa la doortay nin kaarihaan jiro axmed la yidhaahdo axmed ilka casi oo wasiir maaliyadeed ahaan jirayba loo doortay madaxweyne miyay ilaahay rasha aqbala idaacad qortay raadigu qoray jaraydkii newspaperkii lagu qoray wixiio dhan baa la rabaa laakiin hebel baa la doortay oo aan jirin oo feega waa mid waad ugu daran subxaanallah moogto inaad qof aan la dooran meesha keentood ku wareegto waxaas ay onolof isu dhiibtayna way ogyihiin meesha wax walba way ka warhayaan jabhadii dhameed baa isdhiibto gacanta taagatay meeshan way ka warhayaan dadka caqligale way ogyihiin laakiin dhallinyarada wax badan ma oga markaa weli iyaga caadifadiibaa sii hayso oo waxay isleeyihiin magaraansahay warkii iyaga loo sheegay qaldanaan bay ilaa hadda haystaan walaalayaal waxaan idiin sheegay warkaa laidiin sheegay ee laleeyay axmed ilka casaa la doortay wallahi wax ka jiraa ma jiraan madaxweynihiina caawu waa axmed shire dhallinyartaa si gaaraan usoo dhoweynaynaa deegaanka laydka sheegan maayo laakiin waxaan ballan qaadaynaa dadkii dembiilayaasha ah inaan iyaga laga harin kuwaas waa gaar waa exceptional case waa case gaara laakiin waxaan idiin sheegaynaa dhallinyaray inaan nolol helaysaan dib aan idin soo tahriibayn dhulka barwaaqo noqon doono wax walba free laga dhigi doono dowladdu ay dhaqaaqi doonto idinka maxaa laydka baahanyahy waxaa laydka baahayay inaad dowladda cusub taageertaan ninkaas laandheeraha inaad taageertaan shidaalkiina wixii aad ummaddaas la siiyuun baa idinkula helaysaan maanta looma baahna inaad jabhad iyo meelaha u baxdaan oo fowdo yar samaysaan waayo waxa weeye dowladdani waa dowlad xoog badan dowladdani waxa weeye qofka ka hor imaada disaasi u kala jibinaysa markaas waxaa la doonayaa inaad caqli wax walba ku dartaan idinku waan kusoo qabanayaa shaadiya waan kusoo qabanayaa inkastoo gabar dumara tahay ninkaasaan soo qabanaya abdisaaq u declaan gareeyey ninkaas waa declaan gareeyey the gestis declined the video invitation soo qabana waad leedahay haddana ma soo hadli karaysid horta wax raga waxaan ayaa ninkaa deeq baa dee soo galay meesho caadi aan uga hadalay intii kaleo dhan mid yidhaa waan seexanayaa mid caruurta hayga toosin yidhaahdo war caruur iga toosin meesha ma maraysa waxaan yani dood baa meeshan taalla adeer dood baa meeshan taalla inaad ila doodaan baan rabaa meesha waxaan u fadhiyaa inaad ila doontaan ila doodaan oo discussionkan aan ka hadlayo ila falanqaysaan su-aalahan rabo inaad weydiiyo aan idin weydiiyo taasaan rabaa ogaadinow inaan wax idin sheego oo wax idin fahansiiya rabaa siyaasaddu halkay u socoto wallahi abdeeti ma tihiin kama hor haysaan siyaasadda wakaasoo onolof lama garanayo waxay u taagan tahay markaa horta inaad abdeeti idinku idinka dhigo oon bal horta halka the way forward meeshan la taagay halka looga soconayo iyo nidaamkan cusub mid maanta caawa la doortay waxay qabanayaan inaad ii sheego
dadka qaar kamid caawa madaxweynay waana gar imikeeda ka sheekeynaya boqorkii guuda direed inuu magaraas tegay meeshaas anigu abdhaytir baan ahay warkii o dhan waan hayaa warka caawa meeshaas war igu sheegan ma jirto warkii inaa iga qaadataan baan rabaa warkii inaa si toosa iga qaadataan ayaan rabaa